في انجليز بان قوالي كلي بقى في انجليز انت عن جريني انا كرك جتا جرتا يا كرك جرتا وحي عن شيء اساتي وانكو اعلنا وحير يلا قرفوت بانتابنا يا ولا لي المد ووريس مد ووريس وحن ربا كيتيغا عظم قشين او قفنا اصوات دورتين شلي كيتيغا وكجرا وانا قفنا ريوري هايا اورا وحفيز كان الا وريغا حسيت وحوايا وين بين ليلي الى تو ساس وين دوغاتينا هنا هو وحيالا بنت الشيغا او دا يا كاونت جوفرمنت وحب ما قوانين بروجكت فلان مالا مالا قوانين كو دا هايين دد بالا صدري نيروبي على صدري بروجكت يالك اي دهين كلي لما سوبنين كل ولا سوبي لعقتودنا ولا بحنا marka been iyo halka ma jiraan ifta dugyalka waxay sheegan ma jiraan hada ogaada taasiya waxa soo haray marka walaalayaal waxa soo haray lacagta badan oo sheegi 750 million oo MCA yalkiina ay gacanta ku hayaan iyo idanka lacagtaas waxa way waa la bixina wixii weegaan soo socda ka dambeeya waxaan rabnaa lacagtaas koono walba oo reer wajeer wood walba inay lacagtaas tagta oo dajaabka liin buuxiya insha allah meel kasta qorof xaraar nin walba project halkaas kulli waxa weeye 300 iyo 700 project oo 700 iyo 50 million marka lacagtaas waa badan tahay marka waxaan doonaynaa dadkiina project halkaas aan maaragtay aan wili aan ka shaqeynin waxaan inka baryayna inaas dhameysiin financial iyaga waa dhammaanhaya lacagtaas waa noqonaysaa beddelkii noqon lahayd lacagtaas waxaan rabnaa inay jeebkiina ay gashaan rabnaa oo shaqana qabatiin midda kale walaalayaa oon rabna waxa waaye madaxweynaha waxaad nafari sanadkiba in la abuuro 500,000 oo geed geedaha horta ma garanaysiin faa'iidadooda ma garanaysiin ya geedaha faa'iidadooda waa garanaysiin soo maaha ya roobka ilaaha keena laakiin geedahana waa na saacdeeya ya dabeysha maaragtay dabeysha moogta biyaha wadataa soo maaha biyaha marka geedaha celinaa soo maaha geedaha hadayba jirin oo dhulkana maalaba aas yahay dheesadaas yahay waa ilaa waxaa markaan mount kenya ay kabtaas dabeysha u kaciisa soo maaha dabeysha biyaha wadato oo ka keentay badda ka keentay waa inaan geedo badan aan abuurno oo maaragtay roob aan helno soo maaha iyo waxyaalo kaloo badan geedaha hoose ay keenaan xoolaha daaqa wax walba marka waxyaalo badan aa jira marka waxaan rabnaa 33,000 oo geed in laga abuuro wood walba woodkan waxaan rabnaa township maabuuri kartiin saddex kun oo geed maabuuri kartiin haweenka idinkaana liin qora ogaada geedaha idinka biyo ku shubaa lacagna waa laysiina marka saas inaad ogaatiin aan rabnaa geedaha inaan abuurno oon ka daba tagna markaan nyeeri iyo meelaha kale oo maaragtay roobka badan aan ka daba tagna ayaan rabnaa saas maaha marka walaalayaal waxyaalo kale oo badan ayaa jira ma wada sheegi kara arrimaha dhallinyarada iyo curyaaminta aad iyo aad ayaan maaragtay annaga naftaayna u danaynaynaa waxaa jira nin chief officer oo la dhaha youth empowerment iyo sports improvement ma maqashee ninkaas nin la dhaha ceenkaasa ya nin ceenkaasaa jira lacag baa la siini doonaa insha allah financial iyagan cusuban marka dhulkan kulli kiwaanjahdii aad ku ciyaari leedeen
ويتن كمدة هاي إيه كل كلا ديفيشنها كل كمان جيال يعني عن دنيرده وهجينين ويكون عيارن أمبيرده مدة كلا أي شكتي قبلنا صفية أي شكتي وحواي بروجكت أي شكتي أوفيس ثيرابي ولا أدفتايز غري والله أدفتايز غري مركز دوان والله بحنا كونتراكت ناس مشين تاسنا إن شاء الله والله ركيب الدورة مركز ساسنا دوغاتينا ربنا ورك وين كوبدي مركز وما السندين وحن إلينا سون ونكسن إن شاء الله إلهي هنقاق بلا مركز